maxkamadda darajada koobaad ee gobolka Nugaal ayaa dib u dhigtay dhageysiga saddexaad gal dacweed ka dhan ah 7 ruux oo ku eedeysan in ay kuufsadeen kadibna ay dileen haweeney xaamila sababta dib u dhigista keentay waxa gudoonka maxkamadda ku sheegay in maanta eedeysanayaasha la geeyay maxkamadda iyagoo aanan wadan qareenada difaaciya sidaas awgeedna loo qabtay abuukaatayaal cusub maadaama loo qabtay u doodayaal waxa fursad loo siiyay in ay qoraal ka soo diyaariyaan waxyaabaha ay ku doodayaan eedeysanayaasha oo ay ka difaacayaan marka la gudagalo dhageysiga dacwada ka dhanka ah falkan ayaa dhacay 11kii abril 2019 waxaana ragaan ay kufsi iyo dil isugu dareen haweeney lagu magacaabi jiray Hodan Ahmed Maxamed Shanleyste oo deegan ahaan degan magaalada Garoobe xarunta dowlad goboleedka Puntland mararka duban ayaa dib loo dhigay galmaqalka kufsiga iyo dilka Allah u naxariistay Hodan mar maxkamaddu waxay sheegtay in aabaheed uu dalbaday in la sugo dhageysiga dacwada maadaama xilligaas ay u suurageli weysay waa 15kii February sanadkan 2020 inuu goobjoog ka noqdo galmaqalka sida maxkamaddu ay sheegtay waqtiga ehelka Hodan waxay dalbadeen in xukun cadaalad ay helaan maadaama muddo sanad ka badan laga joogo waqtigii la dilay gabadhooda isla markaana marar kala duwan lagu balamiyay maxkamadeenta ragga kufsiga ku eedeysan kiis waxaan rajaynaynaa in cadaalad ka gaaro kulligeen cadaaladda ayna sugeysa maanta halkaas uu ino jooga muddada ino xigtana markii qareenku jawaabtiisa keeno baan fadhi kale ballamineynaa Allaah u naxariistay Hodan Ahmed waa hooyo ifka ugu tagtay laba caruur oo kala ah wiil iyo gabar tan iyo markii uu dhacay falkaas waxaa socday baaris lagu sameynayo shakhsiyaadka loo soo qabtay in kufsiga iyo dilka isugu dareen haweeneydana xamilada ah maxkamadda ayaa lagu wadaa inay go'aan ka gaarto gal dacweedka raggan loo haysto waxaana dacwadani soo jiitamaysaa tan iyo bishii abriil sanadkii hore 2019